maxkamada la fuulayna waan la xirayaa alaabteedana meel fagaaraa lagu gubayaa. Waa goodin iyo cagajugleyn ka dhan ah ganacsatada danta yar ee waratada ah ee reer Muqdisho, gaar ahaan kuwa nolol maalmeedka qoysadooda ka soo saara iibinta walxaha yaryar sida taraqa, xanjada iyo wixii la halmaala. In badanaa uga digray, in badanaa ku canaananay, maalinaa laxaaqaaga maalinta kale waa sideed. Cumar Finish, gudoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa si aan gabasho lahayn u sheegay in hantidaasi maalin cadab la qabadsiin doono, isla markaasina uu maxkamad la sii kori doono haddii aysan ka waantoobin ku ganacsiga dhabahan laamiga ah oo mara baar u bax. Waddadaas cirtoogta la yidhaahdo maanta kadib haddii lagu arko hal gaari gacan oo yaalla, meedia waa maqlaya, bulshada waa maqlaya, cidda wax soo dhigata ama dallad soo dhigata ee bakhaarada iska soo horjeeda waxaan ahayn oo ganacsiya keenta, maxkamada la fuulaynaa waan la xirayaa alaabteedana meel fagaaraa lagu gubayaa. Hadday taasi dhici weydo, waxaa noogu xil saaran booliiska iyo maamulka labada degmo. Taasi hadday dhici weysana mas-uuliyaddooday ku weynayaan. In badanaa uga digray, in badanaa ku canaananay, maalinaa laxaaqaaga maalinta kale waa sideed. Waddada laamiga ah waa inay nadiif tahay. Meesha lagu ganacsanayo waa halkan iyo halkan. Haddii marka qofkan uu dukaan leeyahay oo hortiisa oo dhan saxma laga dhigay, asiga dukaankiisa soo xir maaha. Waxir. Marka walaalayaal, dantiina garta, danta ummadda garta, horumarkiina garta, yacnii dad sharaf leh oo nadaafad leh oo wasaqda iyo qaabdarradu ay xanuujinayso waa inaan noqono gebigen. Muqdisho waxaa ku nool qoysas badan oo dan yar ah, kuwaas oo la daalaa dhacaya soo saarista nolol maalmeedka qoysadooda. Waxaana hadalkan oo jeediyay duqa Muqdisho uu taabanayaa qoysas badan. Muna Cabdiraxmaan, warbaahinta City, magaalada Muqdisho. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adiga oo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.